Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorn oo weheliyaga ismaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakar Maxamed ayaa tababar u soo xiray 400 macallimiin ah, kuwaasoo lagu tababarayay Kuliyadda Tababarka Macallimiinta Qaran iyaguna la baryaya hannaanka waxbarashada Toolmoon. In macallinka looga baahanyahay, macallimiintan ayaa ahaa kuwa ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Kuliyadda Tababarka Macallimiinta Qaranka Axmed Cumar Guule, isaguna faahfaahin ka bixiyay tababarkan kala duwan ee la siiyey macallimiintani. Sidii aad hore ogeed, ayaad maalinta hore ugu furtay bishii bishan ka horreysay oo ahayd July August ahayd. Adii Axmed ba aad u furteen ee aad ku ogeydeen aad ula socoteen, waxay bartaan hababka waxdhigista oo kolba kii horeba dhigtaan mid kale lagu soo celiyaa oo socday 3 bilood oo 3 semester u dhigma, iyo maadooyinkii ay ku dhigayeen dugsiyada ay ka yimaadeen oo dhan ayay maaragtay bartaan si fiican, way dadaalaan, itaxamada way galaan. Waxaa la rajaynayaa markay dhammaystaan haddii alla ilaa 3 bilood iyo bisha inoo harsan oo haddii alla juun noqonaysa, haddii ay ilaahay xaggiisa ay ka noqoto inay markaa noqon karaan secondarygii waxbarashadii dugsiyada sare iyo dheeraadkii macallinimada ee ahayd xirfadaha iyo qaababka wax loo dhigo oo dhanba inay dhammaystirteen. Marka awal haddii ay si dhaca kufa wax u dhigi jireen, maanta markii ay bil galaanba waxaa loogu wasaaradda waxbarashada ugu talagashay iyo kulliyadda oo aad ogmeeteenba ugu talagashay inay la tagaan habab cusub iyo habdhigas cusub iyo cilmi cusub oo maadooyinka midooda sii u yaqaanaya. Qof waliba dadaalkiisa ku xidhan tahay. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed. Shaqada macallimadu waa shaqo adag weyaan, dhammaanteenoona ka wada dharagsannahay. Waa shaqo u baahan runtii dhabar adeeg fara badan, dadaal fara badan, ka goonaansho fara badan iyo daacadnimo fara badan. Waayo waxaa la soo saarayaa waxa weeye mustaqbalkii dalkan lahaa weyaan. Haddii dadka inoo soo baxaya runtii ay noqdaan dad aan ku habooneyn waddankan inay muwaadiniintiisa noqdaan ama hogaamintiisa noqdaan, taa waxaa la socota markaasna aqoontiisa inuu kordhiyo macalinku. Aan halkiisa horun taagnaanin arrinkan markaa qayb bay ka tahay. Marka xukuumaddu ay noo diyaarisay, xukuumaddu hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, barnaamij lagu horumarinayo tayada macalinka. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye. Balyeenaya marka ugu horreysatay inaad qaadateen tababar, inkastood macallimiin ahaydeen, laakiin kobcinta tayeynta waxbarashada ka mid tahay saddexda himile aynu higsanayno ee ah fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga waxbarashada. Marka tababarkan aynu maanta sameynayno wuxuu ka mid yahay tayeynta. Waxaynu aynu samaynayo kale liisankii waxbarashada aynu nidhi waxaa la eegayaa qofka tacliintiisa inuu wax dhigi karo, caafimaadka oo adduunde qofka xanuun qabo waa in laga daweeyo, weliba cudurada faafa oo kale dee ilaahay naga haye. Marka liisankaasina wax kale maahe waa inaanu inoo qarsoomin qof dee laga yaabo inuu shaqo kale ku fiicnaa laakiin aanu macallimada ku fiicnayn, iyo inuu macallinka laftigiisu uu kordhiyo waxbarashadiisa mar kasta. Waxaynu nidhi oo kale in macallimiinteena database loo sameeyo, deetana macallin kasta nambarkiisa iyo taleefankiisa iyo halu ka dhigo, hadduu wareegana halkaa lagu qoro liiska waynu haysanaa. Marka tababar yaa u baahan si aanay u dhicin inuu qofna kusoo noqnoqdo qofna aanu weligiiba deegelin. Waa aynu xitaa naqaana inu is-assess gareynana macallimiinta ugu baahay badan in tababar la siiyo waa kuwe.